kale adoo wax ka sheegaya ninkii yiri baad ahayd naaga furtay baad ilmo ka dhalaysa hadalku waa margi waa dhinac loo jiito dad badan oo Soomaaliya ku dhibayana waa jiraan ninkii waxa sameyn jiray mucaaradnimada tiimkiisa inta abaablo dhihi jiray farmaajo waa mareexan ayaa maanta nooga sheekaynaya mucaaradnimadu inay wax xun tahay alskud madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ka hadlay kelmad ah tuugnimo midda aan raba maanta inaan ka jawaabana waa midda ilma adeerayaal fariintaasi qaanba idinku tahay iga gaarsiiyay madaxweynuhu sii sheegay madaxweynuhu wuxuu yiri tuugnimo nin hanti dawladeed dhacay kii qariya waa tuug wuxuu yiri kii adiyaal ku reey mas'uul dawladeed oo qariyana waa tuug kalkal markaantii baan kaaga ahay hanti dawladeed wixii dhacay inay tuug yihiin tuug waliba ku xun yihiin laakiin madaxweyne bas dadkan shacabka dhageyso anigu kaaga jawaabay su'aasha ila dhageyso dawladda siyaad baraan naqiinay adinka noo soo daba maray dawladda siyaad bare adinkiyo dawladda inaan naagahiinna kiciyaan xasan sheekh naga qabo naagtaada iyo dadkaaga naga qabo ciidankaada aan raadaha madaxweynaha naga qabo ganacsatada na weeraraysa masaakiin baan nahay dad jiran baan nahay dad maskiin aan nahay dad awood lahayn baan nahay dad aan maal haysan baan nahay naga aqoomihii aan meesha ku haysanay oo al-shabaab ragoodi laayay baasaqa weerar dawladda ku soo qaad madaxweyne marka islaantaadi marwadaadi madaxweynaha marwadayadii weeye waa marwo Soomaaliyeed waa marwadii qaranka markay dadkii ummadii Soomaaliyeed xoolahoodii iyo dhulkoodiba halkaan gelisay oo xagga gelisay oo saa dambiil ugu guratay shaatigaagana ay wax ku dhacayso adiguna aan la ogtahay adiga naagtaada maxaa idinku yeernaa madaxweyne adiga naagtaada adiga ya naagtaada maxaan kuugu yeernaa madaxweyne inaan ku cayna ma rabno inaan ku gafna ma rabno maxaad raali ka tahay adigu oo aan kuugu yeernaa waa su'aalan ku weydiinay shacab weynow maxaan ugu yeernaa waxa ooyaya waa hooyo Soomaaliyeed ila qabiil maaha adiga kula qabiil ma bal laga yaabaa in asay qabiil tahay waxa laga dhacay dhul banaan oo dawladdu lahayd oo xasan waagi hore iyo naagtiisu dhaceen farmaajo yimid oo ka soo celiyay oo dadkii dajiyay kadib buu soo laabtay isagoo caraysan oo yiri farmaajo waa tagay aan soo laabtay yaa eekii celinaya naagtii baa u timid islaantiisa u timid cagaf bay gelisay waa ekas control ku yaala dhulku waa kuwa hooyooyin Soomaaliyeed baa ooyaya meelay caruurta geystaan ma haystaan madaxweynuhu waa kii u dhaartay dadkan wixii dayacan inuu meel geyn lahaa xaq wuxuu u leeyahay qofkii Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed dayacan hadduu waayo meel u geeyo inuu soo kaxayo dhaho madaxtooyada ila deg waxa qulay waa hadii damiirku shaqeynaya weyn caalamka dawladdu maxay oo adeegaha shacabka weliga ma aragtay dad leeyahay dhulkii dawladda waa laga saaraya dhul lama haystaan meel deegaana ma haystaan wax geel loo saaraya marka miyaysa dadka u dhalan yaa xil ka saaran yahay haddaysan xalad dawladda ku jidhay oo haddii aan la ku roon yahay laga saarayo yaa xil ka saaran yahay inuu baylahada ka xareeyo dadka u dhaartay ma qabiilkeeda u dhaartay xasanada u dhaartay islaantaadi weeyana waxa dhulkiina gadanaysa haddii aan la ku roon yahay dadkiina dayacaysa adiga islaantan maxaan ku yeernaa marka tuug tabada goysa oo aan islaam ahayn oo munaafiqa in lagu yeero afkaagaad raali iga tiri adaana yiri tuug waxaan ahayn lagu ma yeeri karo adiguna tuug baa tahay islaantaaduna waa tuugo ee ummadda dhibka ka daa madaxweyne ku sacbin mayno ka taar sagaalida ku garaacmeen mucaaradnimada shalay markaad mucaaradka ahayd ee aad farmaajo waa mareexan ka lahayd intii aad oran jiray ka badan oran mayno bal qaybtood waa la xishoonaynaa naagtaada isfudheeniyo ilmaha ka dhashay ku oran mayno xaasha wajud waa wixii aad oran jiray adu naaga qabta ilmaha ka dhalaysa madaxweyne aad oran jiray anoo ku oran mayno balse waxa la hadayaan u jeedno gacantaan kugu tilmaaminaaye madaxweyne isku xishood madaxweyne Yaxya 4 sano hal sano ay barba hadda sii gudubtay ma waxa rabtaa inay nagu dhameysid adoo khudbaynaya in waqtigu dhaco hebel waa tuug hebel waa tuug musuqmaasuqaana dagaalamayna oo musuq adu ka hadlo adu ku dhabaad yaal dagaalamaysa maadaas la dagaalamaya
madaxweyne madaxa bas ka dhufad intaas jarado adigu madaxa isgo tuukaawen ma jiro islaantaada dumar kale islaantaada ugu tuugsan oo ugu big ah ragana ugu tuugsan sababtoo adaa shaati ba ku dhacaysa shacabku ay ka baroonaya anagu xamar ma joogo muuqaal lama soo duubin islaanta ooyaysan hooyaday maaha adayba ku xigtaayo aday qabiil kula tag balse xaq baan u leeyahay inaan u hadlo warkeedana fogeeyo oo aan ku soo gaarsiiyo madaxweyne tuuganimada guriga ay ka bilaabanaysaa musiqo guriga uu ka bilowdaa islaantaada tuuga adigii baa tuuga gabadhaadii baa tuuga wiilkaagii baa tuuga sodohada tuuga sodoga baa wixii adaa isku meeray madaxweyne adoo xishoonaya marka dadku waa dad wax fahmaya waa ku yaqaanaan inay helo ku yaqaanaan inay culus way ku yaqaanaan familkaaga yaqaanaan magacaagii shaadkaaga wax ku dhacaya ama dhihi kara maanta islaanta wax dhacaysa ma ogi hooyada qaylinaysa ex control ka qaylinaysa warkeeda ma maqlin ama dhahaysa inta hadan dhahaysid soo hadal hadii kalena tuug aan nasab ahayn ee umro dooxa ee hadii aan la ku rooyahay aan waxba reebayn ee ayaxa ee dirindira ee kud iyo qanca baata ilaahay baan marxaanti gashanaya in shacabka Soomaaliyeed inaan dambi laga qorayn inaan tuug ku iraahdo adiguna tuug atahay islaantaadu tuuga tahay kana la labayn mayo intaan adiga ku raali galin lahaa shacabka inaan raali galiyaan xaq u leh xasano marka khudbadaadii intaasaan ka ayri tuugan adiga ahayna ma jiree marka hore adigu iswaani isxisaabi kadibna umada xusheeg sanadkee laba sano wax dhimaan ku hadhayna waxaad ku talagashay ku dhameysatid khudbad xagee ka dhacday tuug baa xaga maray xagee maray tuug ma aragtay ma nuguna ma adu waa anaguna markaa dhuusid baan soo dhigayna mucaaradkaas ay ahayd mid la mid aan nahay waliba waa ka naastahanahay annagu waxaan garanaynaa dawladnimada iyo mucaaradnimada iyo adiga shakhsiyadda aan kala saarayna Soomaaliya mucaarad kuma ahay dawladda khawaarijna u soo raaci mayo sidii shalay MBB-du khawaarijta oo la safnaayeen anu khawaarijta leeyahay inta xasan leeyahay ku si fogaan mayo العدالة waxay ugu yeedhaan u yeera iyo madaxa ay furan waxay soo bandhigeen shalay bisodaraad video waxa lagu soo qoray khawaarij waa baaqbaaqsahoynaaye khawaarij waa jabtaye ma af iyo niiko ba khawaarij lagu jibinaya waa kana ayadoo screen shoodan ka qaadayna العدالة soo dhigay iyo heerada madaxa furan video ay ku faanayaan boorto video waa kane ila daawo ku faanayaan waa tahay video marka la soo bandhigay oo MBB da loo qaybiyay oo la leeyahay Soomaaliya khawaarij baan ku abaasanayna videogaasi YouTube ku jira asagoo 5 bilood ka hor 5 months ago ay ku qoran tahay channel Kenyatia ayaana soo gashtay Kenyana waxay ku faanaysaa inay qolo terrorist argagixisa ay la dagaalamayso ayadana cadaynteedii ma laga rabaa mise waxa la leeyahay benta way waa tane ayadana ila daawo madaxa ay furan يا العدالة waxaan ku haytaa shaqadiisa ma aha asagu waa tiktoker kale ninkaan la socday shaqadiisa ma aha asagu warfaafin yaalkaas nin buu kursi xoog kaga qaatay oo tareero miskiino asagu warfaafinta inkastoo warfaafintu ay tahay tan propaganda rabta inay umada kaga dhiciso 2003 baa la joogaa toban jirku wuxuu haystaa telefoon loo yaqaan beer salaax ama smartphone inta leeg فيديو markii soo qabatid abdana waxa jira tracking saa u galinaysid oo asalkiisa meesha laga laha keenay adduunka hormaray baa la rabaa Soomaaliya in miidiyaheedi hadda kor waxaan dhageystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar uu la hadlay cadaalad lahaa niyow Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos iyo in la dhageysto
ayagu markaas waxa jalis ba ku jiray maxaa loo dhageystaa nimankaas halka soo dira in la dhageysto waxa keenay ayagu xaqiiqada u dhow yihiin idinku TV qaranka idinku ah baad been faafisanbi hadaad been toojisaan idinka la dhageysanay yes been isma al-Cadaala wuxuu rabaa hadar inuu dadka dhiciyo fiidiyowga waxa keenay madaxay furan baa keenay al-Cadaala u dhiibay waxa uu leeyahay waxa umada kala dhicisa in al-shabaab la dagaalamayn oo al-shabaab aan baabi'nay al-shabaab cararaya dhaay waa Kenyaati saxirsanay Kenyaati saxirsanay argagixisa hadii la dagaalamayo ana diyaar u ah inaan la dagaalamo adduunkan argagixisa aanu nacda al-Cadaala iyo madaxay furanba ana ka nacab argagixiso laakiin si daacad aan la diro argagixisa in la dagaalamo media laga dagaalamo anaga ay kala shaqeynayne dagaal daacad la yimaado madaxay furan oo aan arkay isagoo teera ku dhahay wariye teera oo barnaamijkii argagixisada wax badan fashiliyay sheegay in ciidamada la shirqoolay la shaqeynaya anaga dhammaan eedeynaya jamacada si gooni ma eedeyn media inta mucaaradka aan argagixisada la shaqeynaya lama shaqeynayno wasiir khibrada argagixisada ku dagaalanta malihid Bilal Bulshaawi iyo adigu isku shaqaati wasiir ma waxa ay gala dhicinaysa umada arda u sheegto umada Soomaaliyeed ninka miskiinka TikTok raaya codka gabdhaha leh bacaleera cayrsaday caleere 17 sano 16 sano khibrad dagaal u leey faad shaqo sidoo kale Ahmed Diris sidoo kale xaqada ka wada hadalnaa ruma sheegaynaa ka gaban mayna anigu maxaa rabaa argagixis loo dilaa yaa dilka argagixiso dilaa baa dilaa experience ile isla dhaxal soo qabaan oo sirka shaqada ka dhigaya ilaahay ku dhaashay isla dhaxal shaqada maxay isdaamaan iyo dadka diyaar ku rooya ku haya anaga TV anaga fiyoda noo keenaya TV-yada Kenyaatiga ka soo qaadanay video waa soo qaadanaysid wiil adoo kala ba duubtay khibrad dagaal leh channel wadanka difaac ya duubtay wadankaaga difaaco teera waxa ku eedeynayay in adiyada ku argagixisada taageer ma u taageerin waxa uu sheegay fashalka ciidamada qoodin iyo xeeladan iyo xiniintiin halkaas saraakiil badan baa ka daawanaysa khibrad ciidan leh muuqaaladii argagixisada soo galisay anu ma jeclana adeegsado dib u raaco daawada waxba ii sheegay waxba ay tusaya ciidamadii halka lagu baabi'iyay baa ay tusaya ilaa 10 xero baa midkiiba waxa lagu dilay 200 ciidanka Soomaaliyeed waxa fiirsaa xeryahaas dhahashikooda fiiri wali ma aragtay ciidan even nooca istiraatiijiyad ciidan kasta Google garay adaa aqoon lahayn hadii kale wada nisirkaada waa taqaana wixii ciidan way luqad garanayaan wali ma aragtay ciidan la dhaxdajinayo kayn xiran oo 10 mitir qof ku jira aadan arki karin ciidan xiran looga sameeyay ma aragtay hadaa sarkaal tahay bal muuqaalka al-shabaab ka daawo meesha ay baawarta ku gubayaan ee waa bariga ciidan ku soo weerareen waa kaymo dhaxdood ciidan waxa arki jirnay istiraatiijiyad meel banaan daga difaac xirta xerada difaac tarajay loo xiro meel wax laga arkaa ciidan la geeya ciidan xera xiran jeexa dhexda degay meel biyo mareen degay jeexa dhexda miyaan ciidanka qoodhaay xerada iyo xiniinta aan la mashmin yaa dajiyay waxa dajiyay laga yaabay in walaalkay madaxa ay furan iyo waxa la midka ciidamada loo dhiibay laga yaabay in is ayaga xumaan ka ahayn ee waa khibradooda aqoontooda ayaga al-shabaab aan dhimay al-shabaab tiin laakiin markaan leeyahay waa la mishimay mishinku aqoon darro iyada mishin keenis waxaan aqoon lahayn hadii la idiro ayada mishine askariga marka kaynta dhexdeeda biyo mareenka jiqda la dajiyay ee uu hal mitir wax ka arki karin in askarigaas inta loo yimid ala saydi isha waaga saman lagu bilaabay muxuu arki karaa muxuu iska difaaca wuxuu arki karaa kaliya qofka halka mitir u jiro arki karaa qarax iyo hal mitir qarax kala kac miyaa la mishmin waxa mishintay marka ama aqoon darra mishintay ama waa loogu talagalayo markii la yiraahdo hal dagaal galo oo qof aan aqoon lahayn ciidanka loo dhiibo waa ciidan loogu talagalay jibi adduunka horaan idin sheegay adduunka fiiri waxaad fiirisaan wasaarad kasta oo difaac oo adduunku leeyahay fiiri garbacas baa fadhida
anigana madaxay furan maantooka baa ii fadhiya marka ha iga dhaadhicinina madaxay furan baa dalka xoreynaya ninka la yiraahdo cali dheere oo 17 sano kayn ku jira fuaad sangolo 17 sano kayn ku jira oo mawduuxa baa wiilka yarkaayo tiktok ما ديارد بصار ديارد نقطة اسمح لي أرجع حسوا وقال ودوا راسعنا هاجي ما باي ورما فرين بتجيس حد من تجيس اسكو صدوه وسوق فيني هذا الكي ومد هداد وحقبت أرجع سان الله يسير صوب بندق إنسان كوا إنكو قطعنا صدر أنا يوتيوبر كياتي جيو أديالك يوغان نايسكا هنوصل صورينا أنا قاعد كورين أنت أصلاً لا هاي نكا قاوي نكا دير إصدار الصعدة تيك توك هذا أنت أصلاً لا waxaan ku soo koobaya hadalka halkii qodobka ugu dambeeyay oo fariin dhalinyarada beesha hartiya waxaan arkay maalin dhaweyd anuu aad iska mashquulsanaa waxaan arkayay ciidamada sool ka dagaalamayo kale saraakiisheedo kale oo la canaanayo xaq baa u leeyihiin canaanta in kama soo horjeeda canaanta xaq baa u leeyihiin laakiin ma adeeraya mid ku xisaabtama meesha ciidan baa jooga rag baa isku haya kuwa kale ka soo horjeedahay waa ciidan iyo rag technical nooc kasta meesha taala saraakiil baa joogta ku kalsoonaada saraakiisha shaqadeedii haysa ku kalsoonaada madaxweyne aan yeelanay guddoon baarlamaan yeelanay golaha halkii aan yeelanay golaha baarlamaan yeelanay madaxweyne ku xigeen guddoomiye baarlamaan intaan leenahay intuba kama la xira jecel badnin intuba wayna la arkayaan hadii la ku rooyay dagaalku daba dheeraaday marka ku xisaabtama midna direction waa insiinayaa Russia oo dunida ugu awoodda badan ayaa waxay soo weerarday Ukraine bay soo weerarday hal sano la maraysaa de Russia cala samee aragteen ku haysan maxaa nuclear bay haystaa hal daqiiqay daminka dhacay oo dhan meesha yiraahdo muxuu ahaa bay'ada ay ka kooban tahay meesha la yiraahdo Ukraine hal saac ma soon daqiiqna ma 10 daqiiqna ma hal daqiiqadaha alla kamid ah buu bay'ado dhan hawada ka saari karaa dagaalku hal sano la maraya marka saraakiil baa idin joogta hadalka waa idin dadayaa saraakiisheena aan ku kalsoonaano wax fiican baa socda shaqo fiican baa socota maamulkii baa shaqada la wareegay madaxweynaha shaqada la wareegay shaqada madaxweynuhu markuu la wareegayo de waa difaac iska tirabatay intaas oo awaamiirtooda magacaabistoodii sidii hore loo dagaalgalamayay qabiilka waa laga baxay wixii oo dhan waxbaa isu dabridaya ilmaha reeyaal degdeg waa camal shaydaan madaxweynahaas shaqada la wareegay aanu ku ixtiraano oo hadii la ku rooyahay aanu ka dhowrno wax badan baa idin ogahay degdegan iska daay fariintaasna iyo gaarsiiya walaalahay dhamaan inta halgankaas dhabta ka yahay jecel inay guuleystaan jecel in dhulkan laga xoreeyo cadawga dul fadhiya aad baa idin salaamaya SC wax xoroobaysa harti wax xoroobaya dhulkaas waa la xoreynaya hadii la ku rooyahay guushana idinka leh oo hantiyaysan laakiin isdajiya oo cadawgiisu idinka faa'iideysan aad baa idin salaamaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh